dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in ay lacag ay ku maalgelin doonto ama ay siin doonto dhalinyarada ay ka mid yihiin kuwa ku nool Hargeysa iyo Burco. Arintaas sideed u aragtaa? Wallahi dem xahayd waxaan ku arkaa in haday ku maalgelinayaan dacruurtoodi oo ay deeb arruurti Soomaaliya ay ku maalgelinayaan taas xurbe u yihiin waxa weeyaan de siday doonayaan bay ka yeeli karaan Soomaaliland laakiin de wax weyn waaf gabaad siin markastaba way yiraahaan Soomaaliland way ka tagtay way ka baxday dhalinyaradeedii iyo maxaahaydii haweenkeedii odayaashadii islaamahoodiba waa reer Soomaaliland cidii maalgelinaysaana de Soomaaliland bay maxaahaydiin imanayaan waxayaduhu haday yimaadaan Soomaaliland bay ka maalgelinayaan laakiin ra'iisul wasaaraha jooga Muqdisho waxa ku filnaada bal kuwiisii baa dayacan kuwiisii baa maxaa ahayd kuba meel gidaar jooga gidaar jiifsanaya waxa weeyaan dalbi jiifkiisa iyo dhaqan celintiisa iyo wixiisa kale iyo caruurta masaakiinta ee badda ku dhimanaysa de bal maxaa ahayd kuwa ahaa ku filnaado Soomaaliland iyada ku filan caruurteeda wixii aan u qaban karayna waan u qabanaynaa wixii dawladdu qabanaysa wixii hay'aduhu keenayaan intaba annaka xor u ah laakiin de maxaa ahayd maxaynu sameynaa dad doonaya inay kugu dhigaan taa marabob maraboobna sala iska furfuraa way adag tahay laakiin waa la iska furfur insha Allah maama waxa tahay siyaasi madax banaan hadda aan xisbina ku jirin muddo badan waxaa jiray muran u dhaxeeya xisaabta iyo xukuumadda oo arintii doorashada oo muddo dhaaftay iyo kulamadii la qabtay arintaas sidaad u aragtaa wallahi daa arintu wax weyn mid bayn inuu ku fiicanahay dad Soomaaliland nahay si kasto oo ay arintu murugu noqoto waxaanu keenna xal lagu waaro insha Allah bidmillaahi xarkii lagu waarayna insha Allah bidmillaahi kariim inay dowdahay baan aanu imi ka rajaynayaa